saaxiibayaal xir haddii aan faahfaahin idin siiyo guri gaaban oo ku dhegan hoteelka bin cali ed street xaafadda isliye ee soomaalidu degan tahay magaalada nairobi ayaa iminka waxaa ka kacay dab xooggan. Si dhaba looma oga khasaaraha, laakiin ciidamada booliiska ayaa hadda yimid goobta. aad ayaan uga xunnahay dabkan saaka ka kacay xaafadda soomaalidu degtay islii, gaar ahaan ed street. Waxaa hadda goobta soo gaaray sidaad arkayseenba daqiiqado ka hor gawaarida dabdamiska, kuwaas oo ku mashquulsan sida ay dabka u damin lahaayeen. Si dhaba looma oga waxa dhaliyay dabkan iyo khasaaraha uu geystay. Waxa uu ka kacay meel ku dhegan hoteelka bin cali ee xaafadda islii,
gaar ahaan Eid Street ayuu ku yaalaa, ama wadada sideedaad ee xaafadda Islii oo Soomaalidu ay si weyn u degto. Waxaa loo malaynayaa dabkan inuu ka dhashay ama uu sababay koronto si qaldan u kacday. Hoteelka ayuu ku faafay rabaa, ayuu dhinaca hoteelka ayuu xigaa dabka. gargaaro umada Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay goobta dabka uu ka kacay. Waxay ahayd meelo ganacsi iyo guri ay dad Soomaaliya degnaayeen. Waa ka xunnahay runtii dhibaatada halkan kasaaka ka kacday ama dabkan halkan ka kacay. Dad fara badan ayaa isugu yimid goobta si ay xaaladu u qiimeeyaan. Madaxa arkiiseen guriga dabku ka kacay ayay kasoo baxday, dhaawac yar ayaa soo gaaray sidaad hadalkeeda ka maqlayseen. Wax kaloo la ogyahay hadda wax gaarin ma jirto. Dad badana qoraaladooda hadda akhrinayay, aad uma wada akhri karo dabka ay ku mashquulsanahay. Intuu ka kacay dadka soo weydiinayaan, dabkan wuxuu ka kacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan wadada sideedaad ama Eid Street qofkii yaqaano. Hotel Bin Cali guri gaaban uu ku dhegan ayuu dabka ka kacay. Maamo ayaan arkay hadda oo khasaareer uu soo gaaray. Waxay ii sheegtay in nin oday ah iyo wiil kale oo yarna isna laga soo badbaadiyey goobta dabka uu ka kacay. Runtii waa wax laga xumaado. Aad ayaan uga xunnahay dhibaatada halkaas saaka ka dhacday. Dab ayaa kacay, koronto ayaa loo malaynaya inuu ka dhashay. Waa kaasa saaxiibyaal, Cabdalla Sheekh, Cabdalla saaxiibka oo ku salaamay oo ku taaganahay. Dabkan waxaa waaye guri uu ka kacay Hotel Bin Cali ku dhegan, adii Raislii hataa waa taqaanaa. Hotelka Bin Cali meesha yareeda ku dhegnayd oo istuudiyaha waayaha cusub uu ku oli jiray uu dabka ka kacay. Cabdal, hadaa maqleyso gurigii ilaa hadda waa uu gubanayaa, laakiin wax yar ka hor waxaa goobta soo gaaray gaadiidka dabdamiska.
xaaladu waa sidaa saaxib hadda dibku waa uu yaraaday hoteelka bin cali ayuu ku faafiray laakiin waxaa goobta yimid gawaarida dabdamiska marka kan isugu timid si ay bal u qiimeeyaan ama u leyndhayaan xaaladda dabka saaka ka kacay xaafadda Islii. Baabuurta ambalaaska ayaa iyaguna goobta soo gaaray. Dr. Maxamed Saciid Daahir ayaa saaxiib u dhawaanaya inkastoo ciidamada booliska ay meesha joogaan. Dr. Maxamed Saciid, codsiga aad waa tixgelinayaa meesha dabka u dhawaanaya, hadda waa u sii socdaa. Ciidamada booliska ayaa meesha yimid laakiin oo dadka goobta inay u dhawaadaan ka celinayo. Laakiin inaan u dhaweeyo oo ku tusaa isku daya ayaa saaxiib. Hadda ma la damiyey. Cafiifo hadda waa la daminayaa. Gaadiidka dadumiska meesha yimid inta badan hadda dabka waa la damiyey xaaladda sida hore ay ku soo laaban rabtaa. Dr. Maxamed Saciid waa u dhawaaday meesha hadda ku tusaya. Dr. Maxamed Saciid, waxaan rajeynayaa inaad si fiican u aragto meesha waa taasaa hoteelka bin cali waa kaayaa dhinaca bidix ayuu ka xigaa guriga gutay guri gaaban waaye. Hakuna mtu iko ndani. Hii building. Si unaona hii moshi ni mingi. Wanatoka vijijini yao. Nazungu ni mara. Abda. Kati ya vunja, vunja ya kukuni, vunja. Vunja panda juu. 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 سعديو عبد العلمي اما سنت ابايا فرح شر كورونتا والله ما لنا انه دب كحي مشير قلب جانوك سلام صاحب Ali Muhammad. Aku nak mesti kandang ni bang. Datuk dentai ma malahan ibu mana ada. Datuk kita aku jiran malahan. Mama ayah akhir dah air so garai oh fruit. Gak ada. Ah, dia buat. Demis awes. Demis kau kasa. Bawur kan bawur kita bawa ye. Isu korai itu demi sahwe. Iman adi, wah. Umar yang mugi, demi sekolah kasar, mawur kas, nalkat, sini ya guru sekolah demi sekolah.
marka hadii midow dabka yaraadaba marka hore aad ayuu u qarxay dabka yaa raali hada dhamaantiin komitiin ma arag karo in aan idin tuso meesha dab ku kacay shir qalif gano ma santahay baald biyo ahmad taro markaan xaaladda baald biyo ka weyntahay laakiin baabuurtii dadumiska imaadeen meesha ayaga hadda deminaayo oo biyo ku shubaayo ayni shir ahmad ha walaal soomaaliya degan aan fudan nama soomaaliya iska degan soomaaliya la taa ka sabab dad soomaaliya iska fanaan hotel walaal hotel ku yaal xaafad isni gaar ahaan qodada sideedaad ama eid street amin maxamed faarax ma santahay wadan afrika waa ku salaam fanaanadeeda ha isli waaye eid street waa taqaan asif aan taqaan adiga eid street hotel ku bina cali ku dhagan yahay ama day to day actis si aad taqaano hadii aad ku xusuusiyo day to day guriga ka dambeeyo waaye meesha studio uu ku yaalay ee wayaha cusub studio meesha ku yaali jira waaye Afrika inaa maqlaysa dhigayna banaanadeedan Afrika oo ku salaamay oo ku taaganahay xushmad weyn dabka wuxuu ka kacay studiyihii yaraa ee ku yaalay Eid Street waayaha cusub ee lahaa jireen ama ay degnaayeen gurigii ku yaalay uu ka kacay dabka marka hadda dabdamis ay imaadeen karantiin uu ka dhashaa loo maleynaa yaaji aasamo abari dule marka xaaladda waa sidaas afaan hotel bin cali uu ku dhagan yahay laakiin hotelka bin cali ee street ku yaalay uu ku dhagan yahay guriga dabku ka kacay bring them on camera ilaahay ha badbaadiyo ummadda wax hadda dhimashay wax dhaawac ma maqlin wali maama arkay oo dhaawac yar fudud soo gaaray amin amin ama santiin dhamaantiin ama santiin amin hon afrika ma santa wala shay la nidido sanahay waa ka xumahay hadda waxaa la ii sheegayaa nin oday ah inuu meesha ku dhex jiro ilaaha badbaadiyo waxaa rajaynaynaa inuu asoo badqabo soo bixi doono cafiif waa la deminayaa fanaanadeeda nimca habi oo ku salaamay fanaanadeeda nimca habi isli waaye Eid Street bin cali guri ku dhagan uu dabka kacay dabdamis hadda imaadeen waa la deminayaa nimca habi oo ku taagana walaashay inaa fahantaa rajaynaa kuley hotel bin cali guri gaaban ee ku dhagan waaye oo studio waaye cusub uu ku oli jiray
xarjeena ina fahantay dabka ula soo socda dibdimiska imaadeen ina abin cali hotel uu ku faafiray laakiin hadda waa laga gaarintiisa badan dabka meesha uu ka kaca marka uu ku celinaa saa waragto booliska meesha taagan ugu jiraan amni booliska dibdimiska ma ku wasaa alfanaan awilfiyaan aamiin oo mahadsanta saaxiibka oo mahadsanta ani macaabi ilaah badbaadi ummaddan runtii dhibaatada meel walba iska taalaa banaanka hore waa dukaamaya yar qof isoo qoro suqmi amase waa dukaan meeshaan ama waa guri banaanka hore dukaamo yaraa ku yaalo laakiin qaybta dambe guri waa dad ay degnaayeen عبدالرحمن شافي دبك كورنتينو كده شالوه ملاين عليك يقولي سيدي بعد أمه وكسعه habi abay wuli si dhab ah looma ogow wuxuu dabka ka dhashay laakiin waxa loo maleeynaa koronto inuu sababay koronto inta loo maleeynaa marka la ku celinaa abdalla oo ku salaama bin malin saaka waxa joognaa aid street dabka ka kacay hadii aan ku tusow aid street hotelka bin cali guri ku dhagan dabka kacay maasantaani mcaabi waa islaalinayaa insha allah wax dhib ma arki doono waxaan rajaynaa inaan mar walba idinla socodsiiyo waxa soo kordhay xaaladda meesha ay marayso soomaaliya meesha degnayd haabadan soomaaliya u badan isliya la dhahaa aamiin nimca habi insha allah waxaan rajaynaa in la dami doono oo goor dhow lagu guuleysan doono طبعا
أنس عبد السلام إلى هذا هل ما أركه وضع فوق عندك سوى جاري مركة من أضيع إنه مش كجرا لي شيء بوري لكن اللي سوى بتبادل دون رجينا لك واحدة مشاي واحدة لو خسارة بلا ما مقلب فهذا ما